Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhegeystayaasha nagu xiran dhamaantiin waxa idin leeyahay wabaraadkiina oo had iyo jeer idinka ugu barateen inuu idin soo gudbiyo barnaamijyada ama qisooyinka jacaylka iyo dhacdooyinka caalamka ka dhaca maalin walba balse maanta qisadaan idin la wadaagi doono waxa ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed magaceedana ah Nafiso waxaana igu tiri bulshada Soomaaliyeed waa in ay gaarsiisa wixii tala iyo tusaale ahna ay iga soo siiyaan insha Allah anigana qisada ayaan idin la soo wadaagi doonaa anigoona waxna ku darin waxna aanan ka reebin fiidiyogaani ha ka tagin adigoon dhameysanin waad ku mahadsantahay waxay ku bilaabaysaa magaceeda sidoo tan magaceyga waa Nafisa Maxamed waxaan ahay 25 jir waxa 8 sano xiriir jacaylna dhaxmaraayay wiil la yiraahdo Ayub Ahmed run ahaantii isma laheen Ayub baad kala tagaysaan Ayub balan baan wada dhiganay wuuna iiga baxay balantii Ayub qoyskiisu waxay ahaayeen dad iska daan yar ah Ayubna waxaan caabin jiray ama waxaan ka caabin jiray lacagta jaamacadda wuxuuna ahaa wiil dadaal badan ma jecli qof wax aan siiyay inaan sheegto balse siduu ii galay ayaan u adkaysan waayay Ayub wuxuuna ahaa wiil dadaal badan Ayub jaamacadda way u dhamaatay balantiina waa la gaaray waqtigeedii balse Ayub wuxuu ii sheegay inuu sanad baran doono suuqa sarifka lacagaha qalaad ee Forex sanadkaasi xitaa waan kaabay oo wixii qarash ahaa waan bixiyay ama waan siiyay Ayub suuqii wuu fahmay ama suuqii ayaa u kala kacay oo lacag ayuu ka helay waxaana ka dareemay inuu iga sii fogaanayo wallaahi waan niyad jabsanahay balse nasiib wanaag waan iska adkeysanayaa anoo balanta dhowraya horey ayaa fanaan ugu luuqeeyay wuxuuna ku yiri sidatan axdi been ah lama galo wacad lama ilaabo ruuxii ku aaminah lagama indhasaabto Ayub isagoo waxba ii sheegin ayuu xalay aroosay arooskiisa facebook-ga ayaan ka arkay waanan u qaadan waayay runtii waxaan sameeyaan garan waayay telefoonkiisa wacay wuu iga jawaabay ama wuu iga qabtay wuxuuna igu yiri abaayo wax walbo waa calaf qalbiga aad ayuu ii xanuunay cunnadiina waan ka go'ay wallaahi talo ayaan caawa rabaa meeshii aan xalay jiifsaday ayaan weli jiifaa waxna dhuuntayda ma aysan ka degin waxaana ka codsanayaa inaad fariintayda gaarsiiso walaalaha kale si ay iila taliyaan qof walba taladiisana waan dhagaysan doonaa ama waan akhri doonaa ayay tiri Nafiso Axmed waxayna idinka filaysaa inaa wixii tala iyo tusaale aad la soo wadaagtaan adduunkani way jirtaa wayna ka dhacdaa qisadani mid la mid ah boqolaal qisadan oo kale ah in ay dhaceenna cid isku diidan ma jirto in qof aad caabinaysay jacaylna kala dhexeeyey inuu maalin qurax kaaga baxo jacaylkii kala dhexeeyey adigana aad sugaysay ama aad islaheed alla ilahe qofkani waa qofkii aad ku degi lahayd ama ku nasa lahayd ama aad nolol wadan qaadan lahaydeen balse wax waliba waxay isbedelayaan labadan qof qof ka mid ah markii uu ka baxo balantii labada dhigtay waxaan u maleynayaa in aad u dhageysateen oo aad u fahanteen gabadhaana waxay tala iyo tusaale ay kaga baahan tahayna la soo wadaaga insha Allah waxaan idin leeyahay asalaamualaykum calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh qisadan qisada xigta ayaa inoo balana ama fiidiyogani fiidiyoga xiga ayaa inoo balana ramadaan kariim ayaan idin leeyahay ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo ramadaanka waxaan idin kaga tagayaa nabadgelyo iyo caafimaad insha Allah